مخا صاحبك شانلك افقو يميدي شوف ونحر نوقار كستر waqtiga hani wacnaado meel kasto ay joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka al-musamax kariim qisada aan maanta niyahay waa qiso aad u xanuun badan waxaana ku saabsan tahay wiil iyo aabbihiis sidaad u ogtaan qisooyinkan camal aad iyo aad ayay u xanuun badan yihiin marka hore waxaan ku soo dhaweyneynaa studio dondonis ninka dacwada wato kaasoo ah axmed mustafa ibraahim aan ku soo dhaweyno studioha axmedow ku soo dhawow studioha waan ku dhawaystaa georgia sidee tahay akhbaartaada waan fiicanahay waan fiicanahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa la kulankaaga haa si wacan axmedow xaas maa leedahay aniga xaas waa leeyahay yaa maxay dhahd meeqa sano waay intaad xaas ka waa saddex sano maxaad ka shaqaysaa hor waan u shaqayn jiray laakiin hadda wax shaqa ee ma hayo waqti xaadalkan ma shaqaysid miyaa axmed waxaa khilaaf ka dhex dhacay isaga iyo waalidkiisa waalidkiisii oo walaalkeen mustafa la dhahaayo axmed waa wiilka keliya uu qabo axmed wuxuu ahaa nin wax baranaya laakiin waxaa soo gaaray dhaawac oo qalbiga ah axmed markuu nolosha dismuraal ku noqday wuxuu isku dhiibay in uu isticmaalo balwad arrintan markuu axmed sameeyey aabbihiisii aad iyo aad ugu xumaaday wuxuu isku dayey waalidka inuu wiilkiisii wax faansiyo oo waxaanu ka dheeraado waxyaabahan foolxumada ah laakiin axmed nasiib daro wuxuu ku sii socday waddadiisii xumayd waalidka aad ayay ugu adkaatay arrintaas oo axmed xaggiisa ah wuxuu ka codsaday waalidka wiilkiisa axmed inuu guriga u faarujiyo muddadaas oo kasoo wareegatay laba sano soo saas maa axmed sidaa sheegti waay saas ayaan rajaynaaamed waa wiilka keliya oo aabbihii ka qabo wuxuuna jeclaystay inuu dib ugu soo noqdo xaafaddii oo farxaddiisii uu la wadaago saasoy tahay wuxuu jeclaystay axmed inuu dib ugu soo noqdo guriga waalidkiisa alxamdulilaah waxaan ku faraxsanahay arrintan oo aad go'aanka ka soo qaadato oo aad noogu timid axmedow waan ku hambalyeynayaa laakiin yaa garab ku siinaya adiga cid garab igu siisa male arrintan adiga go'aan ka soo gaarisa maa haa waa la huwaasa waan huwaa xaaskaaga ka waran muu ku qanacsan tahay xaaskayga way ku qanacsan tahay garab ayay ku siisa soomaan haa garabkaagana way soo istaagtay soomaan haa okay adiga ma isku daydee labadan sano oo aad waalidkaa kala maqnaydeen inaad soo xiriirisid dhowr mar ayaan isku dayey in oo waalidka aan la xiriiro laakiin isagaa diida miya haa waalidkaada qalbiga ayuu kaa tirtiri soomaa haa ilaan wuu kusoo horjeedi abahaaga see waa dabeecad aad ayuu dhib badan tahay yaa kaloo kula dhasho walaal haa waa aniga adiga keliya qofka keliya uu qabo waa aniga haa hooyo ma nooshahay haa macnaha aabba ayay la nooshahay soomaahan hooyo asay la nooshahay waayahay maxaa kugu kalifay inaad adiga daroogada iska joojisid maya waxaan ku go'aansaday arrimahan oon ku jiray waa arrima aad iyo aad u fool xun saas darteed xabsi ayaad soo martay haa saas waaye xabsiga dhib ayaad ku soo martay soo haa intaad joojisay meeqa ayaa ka soo wareegatay intan oo daroogada aan iska joojiyey haa waa muddo saddex bilood ayaa ka soo wareegay saddex bilood miya ma daawooyina kuu socdeen markaas wax daawooyin ah iima socdo waan gartay hadda maxaad rajaynaysaa sideeda kale caadi ayaan iska ahay waad go'aansatay soomaahan in aan arrintan waalidka aan u gudbinno oo waalidkaagana imaado oo aad raaligelin weydiisato kadibna aad isla wada noqotaan haa wax kale maa jira oo ku harsan intaas bes haa waa intaas aniga dacwadii waan kaa gudbiyey dhanka aabbahaaga aan aragno dacwada oo aabbaha aan u dirnay adigana nala arag asalaamu calaykum ustaad mustafa adiga moo aw aniga konton iyo shan jirka waa sax aniga magaceyga waxaa la dhahaa asmaa siciid aniga waxaan ka socdaa barnaamijka al-musaamax kariim waa gartay laakiin ma fahmin maxay anaga shakhsiyaad aan kuu soo doornay oo barnaamijkan nagala qayb galaan adina waxaad ka mid tahay dadkaas waayahay
اوكي وقنع سنتها سوما استاذ جورجا مصطفى دعوته وايقاق بلي ان شاء الله مع السلامة. استاذ هردا اين كسو اركتين ويلك احمد الدهاي او استوديو نولا جوجو ساسوي تاي او دروغاد استعمال جيري او ديباتا بدن كلا كلمي دروغاد دروغاد ديبكي او غيستي وخي كو كلا مقناين والدين تيتي مدو وها كوبا باي نولا شيسي حدنا وخي او جوغا ميشان ان او والدكيسي رالا غليو ساسوي تاي او ماركا والدكيسي دغنين بدن او سي او اسغنا كبن شيغي ماركاس marka uu sheegay markii koowaad iyo markii labaad wiilka inuu iska joojiyo daroogada laakiin uu ku madax adeegay wiilkii kadibna aabihii go'aansaday inuu gurigi ka raadeeyo saasoo tahay wuxuu ka tagay gurigi kadibna wuxuu yeeshay xaas waxana ka soo wareegtay 3 sano intuu xaaska qabana waa 3 sano saasoo tahayna waxa garab ku siisay xaaskiisa inuu iska daayo waxan fool xumada uu ku dhex jiro saasoo tahayna waa nin marka rajale waxana rajaynina inuu guul gaari doono waqofka kaliya ee ka qaban waalidka gabadhna lama dhalin wax kale oo ka yar nama jirto kulli anaga daacwada waa gudbinay aabiisna wuxuu ku sugan yahay istiidiya banaankiisa hadda anaga fasax naga sugaya ha soo galo mustaf istiidiya dondonis Sodo Mustafa sidee tahay caafimaadkaaga ku soo dhow studio Dondonis waan dhawaa Ustaad George xaaladaada iga waran oo ku fiicanahay adiga waxaan la yaabantahay si amal may wiilkii laakiin adiga aad u yaabantahay waxaad fiirinaysaa meesha quluxda badan la eedeyo may xogaa iska bukaan socod ayaa ahay laakiin wadnaha laga hayaa ma qof xanuunsanaa tahay ha jiridan mar hore isii laakiin mis dawisi hoga hadda waa karoonahay sidii hore isbitaalka maad ayaan isku daaweeyay hadda koor hanaagan maxaa waa hanaaga ashegaysid hanaagan waa wax iska familiar ah marmarka qaar yaa way adigii yaa way ani iyo wiilkeyga kaliya waa halka aan qabo wiilka kaliya oo qabtid ayaa ka xanaajimiya isaga ayaa si xun iga xanaajiyay aragtidiis ma mar hore kugu dambeysay ah waxa igu war dambeysay laba sano ka hor san ku sheegay حق إسرائيل كما تيت صمان مايا مايا وما بقى نرى اللي قلين تيسا أنا قاقي ما قعيس أحمد أحمد ميا ها حنوا إسكح على الأدية ها خلا لو يري أولادي نما هو أولادي نلاشا وارنتا نلاشا وحوري لو يري وحوري أضافي دب مصنو قنايا سفيا أنا يانو أقا يمتاس أنا قا حدي أن دات خرابنا هو إنا فكرنا إلهي أيام هذا الله aan waxaan ku sheegay horta barnaamijkan Musaamax Kariim ma tixraada ha barnaamijkan Musaamax Kariim ka horan waa u maqlay horan waa u arkay hore mu aragtaadi ha waa tixraa idirta Soomaan ma fiican yahay waa barnaamij aad u mac oo hiis leh saasay tahay oo dadka hiisay aniga waxaan ahay qof dacwo loo soo gudbistay aniga waxaa laygu kalifaa in dacweyn la soo gudbiyo oo dadka qaar aan adeeg qiimaha kale aan u gudbiyo sidii adiga amal si fiican ayaan ku fahmay in arintan hadduu alla karaal noqdo ay xal ku dhamaad doonto u fahmay ilaahayna ku karaamaday aniga qof waxaan ahay la adeegsaday inuu dacwada gudbiyo aniga qof ayaa iiri igu waa igu no balami studio Dondonis waan fahmay si fiican adiga hadda inaad aragtid ayaa jeceshahay Soomaan ها سفي عم بولي سفي عن هيا إلا في رشاشة دا أصل أرقنو هدي عم بقال له إنه وقف كان وستوديا يقوب على منا مرنا الوقت ما يشام سوى استاجي لي دعمها كان أدي وخو بذين مايا واسكا بحا هانيك ما هم ملينا نستان وقف كان قفك كسوا ودعبادة تقول بي may wallahi hadaan ani sidan ogala maba imaalay laakin adiga guriga maxaad ugu buriisay ama ugu eereeyay aniga waxaan guriga ugu buriyay ninkan ama aan guriga ugu raadeeyay in uu noqdo nin markaas isbixi karo
ولا عقنا شقيس كرو. إن أذيك ما حد دونيسي. إسقى إنه منوضو ننتوصل أمك أشكفيلن. أيه دونيسي. سانكوشيك بس أو دراجة ده واحد كهذليه. مر بدن وكسو العلي أرنتس فرح مضاع. إسقى درتي أيه حتى دولدي هرتو رفض بدن أيه نوصل مري. واحد قد كأجم هاد علنا سيدا شرفت لي قد وتمت استوديها. إماتنا كأجنا واحد رجينا إني نقطة متخيرة. waxaan rajaynaynaa sida hore kugu sheegay inay noqoto khayr kolay waxa waye wiilka kaliya oo aad qabtid wax kale oo adduunka ku jooga oo isaga ahayn ma jiro wax ka yar ii xitaa gabdho wax isaga ma aha wax kale oo gabdho ma jiraan waa isaga oo kaliya wiilkaaga axmed wuu joojiyay daroogada laba jor ayuu sidoo noo kale i dhaayay waxna iskuma bedelay isaga ayaa noo sheegay lib lib male kolay dib ugu noqomaayo waa annaga waa ilmaheena qof kaamil ah ma jiro oo aan ilaahay ahayn ma mar kale ayuu i dhaahay haddana waxbaan iska bedela iyo macnaha sida hore waan iska bedelay qaar way dhacdaa inuu ka tanbadiyo khaladka haa waan ogahay waa sax hadda warqad ayuu ku soo dhiibay waana ku akhri doonaa dhageyso ma jeceshahay waraaqada inaan ku akhriyo oo adigana dhageysatid gartay gartay isaga halkan wuxuu imaaday inuu hadal kolay ku sheego kolay waa qof markaa go'aan soo qaatay oo rabo inuu noloshiisa wax ka bedelo ma waxaa jiro wax san kama aan badan maadaama aan nahay bini aadan rajadeenna waa inaan wadada toosan ku soconaa wuxuu ku yiri aabbahayga naxariista badan haddii aan ka baran lahay waxyaabo badan markaas ka hor ay kasoo wareegatay 31 sano oona kula noolaa adiga anigana waxaan bartay muddadaas 2 sano kadib nolosha way ii kaa dheeraysay waxaas ii wax ka badan waxaana iga muhiimsan raaligelintaada oo adiga aadna ku qanacsanayn saan isaga ayaa dhahay aniga waxaan go'aansaday in nin go'aan leh aan noqdo markaas in aan kaa dheeraado la'aantaadana aan noolaado markaas laakiin uma malaynaynin in aan ku baahanahay oo la'aantaadan aan noolaa karin waxaan kugu baahanaa sida cunug yar oo loo dhoori lahay oo keliya anigoo yar sidaad ii koolkooli jirtay oo kale aan haddana kugu baahanahay sidaas ay tahay hadda aad ayaan kugu baahanahay sidaa ay tahay maanta anigoo saas weyn ayaan kuu baahanahay sidaas ay tahay anigoo saan ah in aad nasadeyga dhoortid waalidkayga aan jeclaayo waxaan u malayn doonaa in aan qalad weyn galay oo adiga aan ka dheeraaday waxaa soo dhan in aan ogaado qiimaha aan agtaada ka leeyahay taasne waa midda keliya in aan adiga ka dheeraado noloshana aan wax ka soo barto intaas kadib maxaa kaloo rabtaa soo maahan wiil markaas go'aansaday oo aqligiisana u tam yahay aabo xasilooni ii raaxo aan laabtaada ka ahayn ma dareem wey oo markaad laabtaada igelisid kadib oo markaas inaan kaa dhunkado gacantaada waxaan aad iyo aad kaaga raaligelinayaa dhibaatada aan kuu geystay iyo maqnaanshahayga waxaana ballan kaaga qaadayaa inaan u noqonaynin mar kalente waxyaabahaas oo aan noqon doono garabkaaga mar kasto imaanta kan aan imaaday in aad adiga i saamaxdid ilaahu khayr iga dhig ilaahayna waa saamax jecel yahay walmusaamax kariim waa wiilkaaga oo keliya axmed haye sidee u aragtaa haye hadalka adigu hadda kugu soo wajahan yahay sidaad og tahay gelinta waalidkana inay qaali aad u tahay ku cadday dadweynaha hortooda kuna soo dhowow aabba isaamax aniga mar kale ma ku laabanaya waxaan foolka xun oo aniga ku jiray 2 sano oo waxaan foosha xun aan ku dhex jiray ayaa i bartay nolosha wax weligeyga i dhib weligeyga aniga aan arkin taas oo igu dhalisay aabbo i markaan yaraay iskoolka ay i kaxayn jirtay markaan soo xasuusto iskoolka ay i geyn jirtay wax walba aniga aan rabo ii gadan jirtay ii gacanta iga saari jirtay aabba hadda waxaan kaa rabaa inaa iska cafisid
وي وكو عفويل كيغي وحب مكو خبا هويديس إني إساقة عرقت مية ربطة مية كني دي قاربا إنا نعيو ودنا حنوكي وغسو كاعي إن شاء الله وحوال بقير أيو كودمان آيان ما جب أياد عويسا كنينيك قبل لحسي قبل أبو أحمدو استجوج أناقا وحان كادريمونا إنو قلبيك آد دي آد نحريس أولي ياي و آد أدو نحريس بدانتاي سيدا أن دريمينو وحان أمودي إناد كوبان عصانتاي إن أو ويل كاقا راليكا أهادو ان سيدات اركيس هدا ويل كاغا احمد ووينيا هدا سفيان سفيان او واي ليس سومان ان تسلا ودا نوقتان او غوريغا ادتلا ادان او وديس سومان هويدي سان اوغينيسا سي اي ايدان كوسو ارغتو هويدي وان اوغينيا ما لبسن ما يساركن او سو سومان هدا ددكان او كمانان قف او كمقلايو او كمانان كان قف او امغلاي مسامح كريم اياد ليدا سومان سفيان سفيان هيا لو فرو ماركا داها ما شاء الله ما شاء الله قلبك غير وش الله بخير أيه كل ما ضيم إن شاء الله أي صبر يا صبر يا دقيقة نقدر أي صبر صبر بس كلها المركان وقنا حسنتين صومان وإلهي مهديس وإلهي مهديس أحمدو بس يا دقيقة نلاشوا وحي رأسك جابن أدي أدين نلاشوا ويرتا سدان دمانتين وضدنا ناي نجم سرو إن المركا والد مانتا عن حمينه أما مركز عن كهنا جنو او ادغنا اد اسحنا جنو ويلد كاغنا هيركاس ادنا غارسين نحنا جيسا او هاد البلن وا سومان بلنت اد كقاد ويلد كاغا او ددوينان اي كومقليا او ماركا استوديو دندوزن اي كوسوغين او دمان اي كودا اركيان اوديغ هرتين ايو جوغا هادبا وا امانادادا سيداد مقليسا او فرحسن ساسن يرجينا اوكي كامنا دونينو ماركالنت ان ماركاس ديباتو كودليسو ان او ماركا كنيني عبو اند كوسميسو اد ساسو وقتاي حتن وحان كولينahay حنبليو غربكينا الله غالو sida aad ogtiin qisooyinkan sida aadka aad u dhibka badan la aan ku soo qaadanay Muusaamax Kariim si walba ahaatana marka waxaan ka dooneynaa Ilaahay inuu qeyr naga siiyo oo marka ay noqoto midkii lagu guuleysto barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. سند وقتك عدنا سيسي channel ka afguy media show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay.